xong hay dùa mà xong thay xí đà lá lý hết hả xong này nạ bà rà mạng kì in này gà ăn thủ thà gàn ọc xí gà ủ sô đi phê rơi sửa xà rà adetiye ya marka diidan waxay diidan gacanta taagan ya ka aamusay xildhibaano boqol iyo afartan iyo shan ayuu kooranka ahaa wax ka aamusay male hal baa diiday ogol boqol iyo afartan iyo afar sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii aad iyo aad aan u mahadsantihiin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.